السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشركينا مانتا وحنكبر لابينا conjugate base. هوري waxaan usoo qaadanay sida loo raadiyo ama loo qoro conjugate acid. maantana cashirkeena waxaan ka bilaabaynaa ama uu ku saabsan yahay conjugate base maadaama ciwaankii guud oo noo ahaa sida loo raadiyo conjugate acid iyo conjugate base. conjugate acidka cashirkii hore ee kan ka horreeyaan kusoo qaadanay haddeertaan waxaan qaadanaynaa sida loo raadiyo ama loo qoro conjugate base. exampleka ugu horeeya uu noo noqonayaa what is the conjugate base CP, conjugate base of sulfuric acid, oo aan naqaano inay tahay strong acid xoogan. okay, formulahan ayaan raaci doonaa. acid markii laga gooyo hal proton waxaa soo baxaya ama wuxuu la eg yahay CP ama conjugate base. okay, acidkana la siiyey waa sulfuric acid H2SO4 plus minus andho cafwan waxaan ka goynaynaa tii hore waa ku daraynin laakiin hadda waan ka goynaynaa hal protona laga goynaa markii la raadinaayo conjugate base. marka conjugate acid la raadinaayona one protona lagu daraa ama hal H plus. okay, inta laba H ii taalla hal H ka go waxaa soo baxaysa hal H meeshaan hal H ku haraysa SO4 sideeda u dhigana akaas. hadda waxaan raadinaa chargeska meeshaan fuulaaya, darabka meeshaas fuulaaya siduu noqona mase darab dhanba ma fuulaayo aan aragno. halkan waa acidki acid waaye, laakiin sulfuric acid hadda wax charge ama wax daraba ma kor saarna, plus iyo minus midna ma saarna, therefore waa neutral compound. hadduusan saarnayn compoundka plus cation or anion hadduusan saarnayn ama minus iyo plus midna uusan ahayn ama cation iyo anion midna uusan ahayn waxaa loo yaqaanaa neutral compound. marka darabkiisu waa zero. inta waxaan haystaa marka zero charge minus halkan waxaan haystaa plus 1 0 minus times plus waa minus 1 waxay soo baxaysaa minus 1. marka inta waxaa noo fuuli doonta minus 1. jawaabteeni sidaas ayay noqonaysaa. sulfuric acid conjugate basekeeda waa HSO4 negative 1. sidaas ayaad u xalinaysaa ama aada u sameynaysaa oo aadka u fudud adigoo raacaya formulahaas ama qaacidadaas. hadda waxaan u gudbaynaa examplekeenii labaad ama example number 2. okay, okay, examplekeenna labaad waxaa lagu weydiiyey what is the conjugate base CP of H2BO4 negative 1. waayo kan sidee loo xalinayaa waa iska easy, aada u fududiya ardayo. formulaha soo qaado acidkeeni kanuu noo noqonayaa H2BO4 negative 1
waxaan ka jaraynaa 1 proton ama hal H plus hal H plus ayaan ka goynaynaa waayo maxaa noo soo baxay inta laba H aan haystaa H ka go H BO4 sideedaa u qoranaysaa hadda waxaan raadinaynaa chargeskeennii aan raadino okay intaan oo dhan waxay leeyihiin negative 1 plus minus plus 1 oo kan ah minus 1 minus times plus waa minus 1 kale inta waxaa soo baxay minus 2 therefore inta waxaa fuulaya negative 2 ama saan u qor ama saan u qor waa isku mid same jawaabteennii marka waxay noo noqotay conjugate baseka H2BO4 negative 1 waa HBO4 negative 2 one last example aan sameynaynaa examplekeenna ugu dambeeya oo ah midka saddexaad example number 3 examplekeenna saddexaad واي acidka loo yaqaano hydrogen sulfide ayaa nala weydiiyey conjugate basekiisa inaan qorno okay si fudud aan ku qori karnaa formulaana soo qaadanaynaa acid minus 1H plus ama 1 proton is equal CB ama conjugate base meeshaan waa conjugate base aan soo qaadano H2S waxaan ka goynaynaa hal proton inta laba H waa hal H ka go hal H a ku soo haraysa ST sideeda u qoro hadda meeshaan charge ka fuulaaya ayaan raadinaynaa sidaan u raadin jirnay okay kan waa acidkii acid saa ujeedaan wax danaba oo saaran ma laha hadduusan wax danaba saarnayn plus iyo minus waxaa loo yaqaanaa neutral compound isku dhis dhexdhexaada waaye soo danabkiisu waa 0 neutral compound chargekiisu is equal 0 okay kan waa 0 intaanoo dhan minus plus 1 0 labadaa isku dhufo minus 1 is equal minus 1 meeshaan waxaa fuulaysa marka minus 1 jawaabteennii waxay noo noqonaysaa H S negative 1 okay cashirkeenni maanta oo aan ku soo qaadanay sida loo raadiyo ama loo soo helo conjugate base intaasuu noogu egyahay fadlan subscribe ha ka iloobin like saar haddii uu ku anfacay share dhe asxaabtaada usii share gareen say uga faa'iidaystaan commentina ka soo bixi wixii su-aalo aad qabtana hoos commentiga iigu soo reeb ama iigu soo qor cashirkan cashirkiisa kale insha allah
wuxuu noo noqon doonaa cashar xiiso badan. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.